السلام عليكم يو جايز سو دوادا مانتا وحانا لجوغو عبد الناصر زولا وقاد وتقانان دنكا براها بوشدا ومعلن دنكا موبيل جورناليزم كاد وقو قطرسان مانتا دوليدو ويعسريو ويسا وحا امالينا يعني إلا بضا سنة سدح سنة سوصو عطا لغا قولي دونو كاميرا قرب كاللغو حنبارتو إن لغا قولي دونو موبيل جورناليزم كاللو قولي سؤال برضو سؤال هو مركح يكتهر موبيل جورناليزم كضدك ما هو فهم سنة بقى هدي أقول ديفان جريس إذا أوقع حد موبيل جورناليزم كم حاله من عندك أنا أرد هذا أم حسن تاي أديك يو تيم كبلن ميديا سيدا شرفت لي أديش اللي ويسين ما أنت إمام ميك أوريه موبيل جورناليزم هو إكزاكت لي ما قاعد شدوا فيه موبايل وأنا قانا أو كانوا كلا أو قعدت أو قاتو يو جورناليزم أو كي تراديشن كأنا قانا لكن meshi camera iyo sound iyo nalal dhaadheer iyo qalab weyn la qaadi lahaa sheekadi way ka soo idlaatay waxa la isticmaalaya iPhone kaaga ama Android ama any mobile device la isticmaalaya sound ki wax walba meesha ku sameeyneysa waxa la isticmaalaya qalab sound oo kala hadda mobile journalism oo socdo wasiisa ama waswata waye nalki wax walba marka adduunka ida lagu isticmaala hadda edit ki meesha lagu sameeyo wax walba meesha lagu sameeyo drone ki waa lagu jira wax walba kadibna hawada la galiyo live waa laga soo galaa waa broadcasting hadda ugu badan oo mustaqbalka la wareegi doona adduunka laadiyadan oo kale faarayaashi waaweynaa ma ka bixiyeen daaqadaas leedahay waa dhammaadeen teeda kale mid ugu baalahan nalalkan marka la buuxiyo USB aa lagu buuxiyaa dhankana waa laadin karaa dhankana waa soo laadin karaa marka blog dubaysid meel baa lagu xiri karaa nalalkii waaweynaa ee kuwa industrial la dhihi jiray waaweynaa waa laga maarmay baalahan hadda ruux hadday ku dhacaan foil baa ka horjeeda ma dhacayaan mana halaabaan inta badanna waxaa loo isticmaalaa mobile journalism oo qol mugdi ah meel banaan ah oo nan lighting fiican aan lahayn marka waana aad u qofig u yahay waxaa lagu qaadi karaa boosay marka dadka inta badan hadda isticmaalo social media ha like YouTube oo kale Twitter-ka waa qoraalo iska daa marka qaar muuqaalada TikTok oo kale waxyaabahan waxa u maleysaa marka qaar inoo qiimahooda qaali ku yahay intaan oo kale hadii qofka maanta isku rakibto wuxuu haystaa camera wuxuu haystaa tripod wuxuu haystaa light marka meeqa camera ay ku noqon kartaa qofka oo qarash ahaan aad si leedahay well tabaan hadii mobile lagu diro intan waa $25 waaye baalkaana USB lagu wataa waa cover fiican u leeyahay nalal badan ayuu leeyahay kala duwan hadba jawiga markaas ma joogo marka wax qaali ah ma ahan kuwan waaweyn oo saan u wareegsan oo aan la qaadi karin oo culays ah kan ayaa ka fudud oo loo isticmaali karaa wax walba oo professional lighting lagu sameeyo marka xataa qofka wuxuu samayn karaa selfi ahaan waxa isaga soo duuri karaa oo ma u baahan qofka dhammaan inuu dhammaan oo dhan kaada wax iga duuri well of course the whole point micnaha dhan oo mobile journalism waxay tahay keliga inaad tahay editorka iskriti qofka soo qora lightingka sound manka waxa dhan awal waxaa istaawa socon jiray 10 qofood laakiin hadda ma jirto baalkan hadda hadaan qaato waan rabaa inaan barnaamij aan duubo anoo magaalada dhex socdo isku soo aadiyo anoon wax kala taabanan bluetooth ku xireen dhagdhag ayaa leedahay waa bedelaysaa waa sheegaysaa kulli hadda dadka adduunka youtuberada ugu waaweyn tiktokyada ma isticmaalaan qof camera man la socdo waxay iyaga wataan iyaga sameeyeen iyaga dadgareen iyagana wada geliyaan marka ma u maleysaa cameramaanno badan 5 sano ama 3 sano soo socda inay shaqadooda meesha ka bixi doonta haddii aysan mobile journalism kan ku soo bixin nasiib xumada taasi noqonaysa aniga awal cameraan isticmaali jiray oo gacanta saynta loo saaro lagu duubo laakiin sanadadii 5 sano ugu dambeysay mobile journalism aan ku jiray camera dambe ma isticmaalo mobile kana wata oo 4K wata oo high definition wata oo soundkiisa high tahay oo aan ku xiro extra sound outside aan ku xiro dadna ku tababaro runtii markaan helay DJI-gan oo kale oo gacanta ah oo maaragtay aan maantadan aan training ku sameeyo noocan oo kale markaan helay wuxuu iga caawinay wax walba selfie aan saga qaada waa ku duubaa waxaan ku duubaa program aan ku duubaa waa soo eegaa waa sii jeediya everything aan u baahan intay ku jiraan laakiin zola mararka qaar dadku waxaa laga yaabaa meelo banaan inay wax ku soo duubtaan markaasoo kale qof ku raaco waa loo baahan sababtoo ah waxaa laga yaabaa hadda waxa isku rakiban tripodkan iyo mobile oo iPhone aa isku rakiban waa hadleynaa meel u yaala laakiin wadda haddii saan loo dhiga ama meel public ah waxaa laga yaabaa qof inuu qaado taas dhinaca kale riski ma ka tahay ayada wal waa ka tahay taas waay drone ugu jiro hadda anay mararka qaarkood waxaan sameeyaa dronka ayaan meel sunny korayso aan ku istaajiya waa istaajiya hoos aan ka soo hadlaa kadibna waxaan wataa alaabtan ayaa waxay ii taallaa xafiiska NT USB mini codkii aan ka hadlay wixii aan sameynayay
ama intii ugu jiray baalkii codka oo hadlay drone way dubaysaa oo aan ku sameeyay ama kanan anoo guriga joogaa ku sameeyay su'aal ahaan hadii wada weyn dad badan ay joogaan bloojig ma noqonaysaa telefoonka meel aan dhigo marka waxay noqonaysaa marka waxay ku xirantahay barnaamijka dubaysaa ku xirantahay barnaamij weyn hadduu yahay oo professional waxyaabaa laga sameynayo of course marka uu balance of qaadu laakiin anigu waxaan dhihi karaa 80% marna oo baahan qof inuu kula socdo qaadu marka waxaa leedahay suxufiyiinta dunida jaan qaadayso iyo casriga iyo xadaarada halasi aan baqaan su'aal ahaan waxaan ku tusaa gabadhaan haday dhiibto baalkan oo ay ku rajinayso waa soconaysaa maanta oo dhan gacantada baana sameynaysaa intaa ka kontrolaysaa meeshaan aad u jeedaa meeshaan aad kontrolaysaa waa isku soo jeedinaysaa horizontal vertical sameynaysaa intaa ka shidaysaa intaa ka zoom garaynaysaa intaa ka bedelaysaa wax walba ka sameynaysaa marka adduunyadii maaragtay waa horumartay special shirkadan DJI la dhahayo waxay sameysaa waxyaalaha ugu waaweyn ee mobile drone sameysaa message-kaaga ama fariintaada ugu dambeysa walaa horta waa mahadsan tihiin group-kiina bilan waa enthusiasm aad u fiican waa an inspiration way gabdho soomaaliyeed in oo heerkani warbaahintay ka gaaraan gabdho badanna insha allah waa idinku dayanayaan laakiin waxaan leeyahay gabdhaha keliya maahan media meel warba inay galaan ragii dumarba ahaadaan laakiin waxba tari mayso tiktok aan soo gelayaa hebelayaan ku mashquulayna ku mashquulayaa waxa waaye waa short term way laakiin marka professional ati dadka waa ku bogayaan waxaad soo gudbisid oo ah wax wanaagsan laakiin caanimadii maanta tiktok aa loo wareejiyay waxba tari mayso waa short term saaid kugu sheegay qofka markuu caan yahay muxuu caan ku yahay haddii maanta inuu yidhahdo gabadha waxay caan ku tahay videos exercise oo dadka caafimaadkooda ka shaqaysaa caan weli waa sii ahaanaysaa maxay ka shaqaysaa qoraallo abaara ay ka shaqaysaa waana wax long time aan dhammaanayn laakiin maanta dii lagu xasuusto cabdinaasir alaar muxuu sameeyaa tiktok 24 hours ku jira soo qayilayo oo dad caanaya dii lagu dhaha wax la war naga dhaafa ula kana daabsi marka caanima ma ahan kaas waa mahadsan tahay cabdinaasir soola aada kugu mahadcelinayaa sidaa noo soo booqatay malaa'ika kusoo booqatay thank you aada u mahadsantahay